waxyaabo badan oo imika dhacaya dee waxaa sababay waa hoggaan xumo. Hogaamiyuhu marka uu waxa weeyaan uu hogaamiyuhu markuu hanan kari waayo shacabkiisii ama uu kalsoonidii shacabka iyo isku hayntoodii uu kasban kari waayo, waxaa dhacda markan oo kale in dee isagoo salaamayo kale inay ummaddii shacabkiisa ku oriyaan ama sidhi ku tumaan ama ku fuuriyaan. Waxaa kaloo dhacdaa in dee uu shacabkiisii uu ku dhex joogay ee uu maamulayay inuu marka qaar aaminu waayo oo jacket bullet proof xidho. Aada baa umahadsantihiin bahda c b a. Kolley dee xaaladaha taagan ee dalka ka taagan waynu la wada soconnaa. Waxyaaba badan oo imika dhacaya dee waxaa sababay waa hoggaan xumo. Hogaamiyuhu marka uu waxa weeyaan uu hogaamiyuhu markuu hanan kari waayo shacabkiisii ama uu kalsoonidii shacabka iyo isku hayntoodii uu kasban kari waayo, waxaa dhacda markan oo kale in dee isagoo salaamayo kale inay ummaddii shacabkiisa ku oriyaan ama sidhi ku tumaan ama ku fuuriyaan. Waxaa kaloo dhacdaa in dee uu shacabkiisii uu ku dhex joogay ee uu maamulayay inuu marka qaar aaminu waayo oo jacket bullet proof xidho. Waxyaabahaasoo dhanna waxaa dee u sabab ahee sababaya waxa weeyaan waa maamulka iyo hoggaan xumada leexata ee maanta Soomaaliland ay og tahay. Waxaan leenahay annagu dee xisbiga wadani ahaan ama xisbiyada mucaaradka badanka waxaana lagu taageerayaasheeda iyo shacabka iyagu nagaga cawdaan oo ay mararka qaar nagu diidaan oo ay ka xanaaqaan tanaasulka faraha badan inaanu samayno. Marka xaaladuhu jiraan ee cakrimahan inaan anagu xaggayga tanaasul ka keenno, taana waxaa keenaysa uun in shacabka annagu aanu doonayno inaanu tirada u qabanno inaanu mar walba daryeelkooda iyo xasiloonidooda inaanu ilaalino oo aanay amni darro ku dhicin. Taasaana keenaysaa laxjarada awgeed bay u imanaysaa mar walba inaanu xaggayga tanaasul ka samayno. Tanaasullo horena waanu samaynay, qaar kalena way imanayaan. Marka waxaan leenahay shacabka taageerayaasha xisbiyada mucaaradkana insha allah waynu xajisanaynaa mar walba inagu waxaan doonaynaa inaan kursiga ku fuulo nidaam nabadeed oo aanu si nabada aan kursiga ku gaadhno. Kaanu soconnaayo tanaasulka keenayana waa kaa. Waxaa taa cagsiyada waxaan arkaynaayo bulshada reer Soomaaliland arkayaan in xukuumadda iyo madaxweynuhu ay mar walba isku dayayaan inay dadka shucuurtooda iyo caadifadooda kiciyaan oo wax ka cadhaysiinaya xisbiyada mucaaradka iyo taageerayaashoodaba inay ku kacciyaan. Taasi markaa waxay u muuqanaysaa in iyagu ay doonayaan inay qallaasi geliyaan dalka iyo dadkaba qallaasi geliyaan. Taas baan anagu leenahay war ka daaya. Sababta keenaysaana mar walba waa lixjeeladaasu. Dee haddii mar walba ay iyagu isku dayaan oo iyagu hawshaa wadaan, waxaan leenahay mar walba dee sidii gabayo kale hadduu saakin waayo uu haddana saakin waayo, marka dambe dar ilaahay dambe waynu isu mudan. Laakiin inta caqliga wanaagsan uu shaqaynayo ee dadka wanaagsan ee xalli walcaqdiga ahee odayaasha iyo cid walba inagu dhex jirto, mar walba anagu waan u tanaasulaynaa, waanan u nuglaanaynaa inaan warkooda qaadanno. Xukuumaddana waxaan leeyahay madaxweynaha sharciyadda ku soo noqda, xaydaabkii caadiga ahaa ee saxda ahaa lagu soo noqdo, fawdadan iyo khalkhalkan dalka aad gelinaysaan u horseedaysaane idinkii muddida daabkeeda hayay aad sababaysaan bulshada ka daaya. Bulshadu way tabaalaysan tahay oo xilliyada lagu jiro waa loog yahay oo dadku duruufihii wax ku adagba inay noloshiibaaba ku adag. Sixir bararkii xarkuhu goostay, duruufo iyo abaaraa jira, war ummaddiina u jiro oo waxa weeye ka daaya khilaaf aan meesha jirin ha soo gelin ee ka daaya baan leenahay. Una waxa weeyaan una dhagan nuglaada dadka doonaya inay ka shaqeeyaan nabadda iyo isu haynta Soomaaliland u shaqeeyaan.